Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyada Federalka Soomaaliya Marwada Zeynab Cabdi Macalin ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah Ururada Haweenka ee dalka ka jira waxaana ay kala hadashay sidii haweenka ay u garab istaagi lahaayeen dhisidda dawlad iyo ka qaybgalida ku saleysan hannaanka doorashada iyada oo loo marayo hab aan tuknayn haweenkii kulanka la qaatay ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan dhisidda dawladnimo loo dhan yahay taasi oo beddeli doonta midda hadda jirta waxaana dhanka kale ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwo mar walba ku dhiirigeliya qaybaha kala duwan ee bulshada nabadda iyo horumarka isu keenida darafyada isku haya siyaasadda tan iyo burburkii dalka sanadkii 1919kii haweenku waxa ay kaalin muhiim ah ka qaateen doorka kumanaan qoys oo Soomaali ah kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay dagaaladii qabaa'ilada ee dalka ka dhacay lamana ogeyn doorka haweenka ay ka qaateen maanta nolosha nabadda iyo horumarka dalka waxaana xusid mudan in dawladdii ugu cimriga dheereed ee dalka aysan lahayn wasaaradda haween balse maanta ay leeyihiin wasaaradda haween kuwaasi oo dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ay ka siman yihiin Shamis Cabdi Geeddi warbaahinta City Muqdisho